guuldaradii wada hadallada ankara dagaalkii hawada sare ee diyaaraduhu ku duulaan ku dhex maray soomaaliya iyo somalilan diriirtii diblomaasideed ee udhexaysay siyaasiyiinta iyo weji kasta oo ay soomaaliya kula dagaalamaysay heshiiskii kowdii janawari ee laba kun afar iyo labaatan waxaa uu muuqdaa mid soo dhammaaday bag cusub oo kalena yeeshay maxaa ka dhalan karaa fikradda soomaaliya ay ka qaadatay dagaalka diblomaasideed e ay kula jirto somalilan dowladda soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii sanadkan la xarbinaysay heshiiska biyaha badda cas ee dhex maray etoobiya iyo somalilan kaas oo ay ku diidaneed halka qodob ee ah in aabiya uu gara maray filla soomaaliya isagoo gacan la yeeshay hargeysa muqdisho ayaa hadda u muuqatay in ay beddeshay dagaalkaasi diblomaasideed kadib markii ay ku fashilantay dhowr isku day oo ay ugu gacan haadinayso etoobiya waxayna qaadatay qorsho cusub oo ka siina ballaarankii hore kaas oo ka baxsan xaydaabkii diblomaasideed ee ay kula dagaalamaysay isfaanka in lala diriro magaca somalilan lagana masaxo meel walba oo uu ku qoran yahay taas bedelkeedana lagu beddelo soomaaliya ayaa ah halkudhiga qorshahan iskudaydii koowaad ee qorshahani waa uu guulaystay waxaana uu ku bilaabmay diyaaradaha falay dubay eyo etoobian aireline oo hay-adda duulimaadka u qaabilsan soomaaliya ay fartay in ay beddelaan meel kasta oo ay ku adeegsadaan somalilan kuna beddelaan soomaaliya tallaabada labaad ee maanta soo baxday ayaa odhanaysaa dhammaan ganacsatada shirkadaha iyo xawaaladuhu waa in ay joojiyaan adeegsiga magaca somalilan taas baddelkeedana ay adeegsadaan magaca soomaaliya maxaa ka dhalan kara habkani waa dagaal ganacsi oo taabanaya bulshada jiritaankeeda nolosha iyo wax soo saarka kaasoo dabka ku shidaya aragtiyaha siyaasadeed ee markii horeba kala foga waxa uu baabi'inayaa meeshana ka saaraya dhammaan heshiisyadii soomaaliya la gashay somalilan ee ay soo bilowday xukuumaddii shariif sheekh axmed ilaa wakhtigaasina socday kuwaas oo ka dhacay dalalka turkiga imaaraadka carabta iyo jabuuti sidoo kale qorshahani waxa uu xoojinayaa mucaaradka xasan sheekh iyo xukuumadda uu hogaamiyo kuwaas oo qaarkood aanay u cuntamayn maadaama oo siyaasad ahaan ay aaminsan yihiin in mar walba laga fogaado arrimaha kala irdhanaya soomaaliya iyo somalilan iyo qorshe kasta oo burburinaya geedisocodka wada hadalada siyaasiga ah ee dhinacyadu ay yeesheen wuxuu sii xoojinayaa qadiyadda somalilan iyo yuhuunta shacabku ay u qabaan in ay helaan aqoonsi caalami ah kaas uo halgankiisu socday laba iyo soddon sano waxa uu hoos u dhigayaa maqaamka iyo macnaha siyaasadeed fashilna ku noqonayaa siyaasiyiinta iyo madaxda magaca deeganada somalilan ku jooga soomaaliya ee ku jira baarlamaanka iyo xukuumadda qodobadaasi ka so kow qorshahani waxaa uu muuqdaa mid weyd ah oo aan sii socon karin si wacana looga fakarin mana ha mid ay ku dabcayso xukuumadda somalilan iyo mid lagu loodin karo etoobiya ma aha mid ay aqbalayaan shacabku manaha qorshe dhicisayn karaa halganka laba iyo soddonka sano jirsaday wuxuuna muujinayaa in filla soomaaliya ay ku fashilantay isku day kasta oo ay ugu gacan tugaalinaysay etoobiya